maamul oo maaray noloshaada talooyin talaabin wax ku oola waxaa idin soo gudbinaya anigoo ah xasan cabdi xasan ku soo dhowaada talooyin iyo talaabooyin wax ku oola fadlan subscribe saar kadibna riix gambaleerka mahadsanid jeclow naftaada akhriso shakhsiyaddaada hadalkaagu yuusan badan ixtiraam naftaada himiladaada dheeray wax kasta xagga fiican ka eg qadari qiimaha waqtiga akhriska badi ogowna inta aad akhdo unbaa taqaanaa kobci awoodda maskaxdaada dadka badankooda ku dayani ha ka fikirin wixii tegay maarey mustaqbalkaaga dhiirigeli naftaada ruuxdaada noolay istikfaarta joogtay salaada iyo sabirka macaaso riyo ku nool ha noqon ha raacin hawadaada weynay rabbigaaga ha ka baqin guuldarada iskudaygaaga badi ku dadaal xaqiijinta hadafyadaada saamax kii ku dulmay xidhiidhi kan kuu jaray u dulqaado kan ku xumeeyey jeclow kan ku nacab ha damicin wax dadka agtooda yaalla su'aasha dadka iska ilaali aqbal qaladaadkaaga u dhow lacaday qof kasta kibirka iska ilaali ixtiraam qof kasta noqo qof dabiici oo dadka jecel warnabaha joojinta aminaada naftaada ogow ma jiro qof sidaad oo kale ah ha dayicin awoodda allah ku siiyey iska ilaali wahsiga hala rafiiqan dadka xunxun hagaaji mucaamalaadka ummadda xidhiidhi qaraabada iyo ehelkaada iyo asxaabtaada baahidaada qarso ku dadaal naftaada waqhtigana ha dayicin caawi ciddaad awoodo ka warhay bukaanka badi booqashada qabuuraha farxadda samayso cadhada iyo walwalka iska ilaali.